wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ka soo baxaya saacadahan ayaa weli sii socda baraha bulshada qoraal ka soo baxaya dhaga kale qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu sheeciyay in xukuumaddu ay ka ciyaari doonto doorka ku aadan fudaydinta shirka iyo dhaqangelinta heshiiskii 17 bisha September. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyay shirka wada tashiga arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomaya 15 bishan magaalada Garowe ee dowladda goboleedka Puntland ayaa ugu horeyn lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalkan ayaa intaas ku daray ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay xukuumaddu dadaal mugle ku bixinayso fudaydinta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiska 17 September 2020 hagay hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn warkan waxa lagu yiri ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ay qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo kaasoo ku salaysan isu soo dhaweynta aragtiyaha kala duwan ee fulinta heshiiskii doorashooyinka ee horey loo ansixiyay iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladda muhiimka ee geedi socodka siyaasadda ee dalka. warkan ayaa ka soo baxay xafiiska Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku soo aadaya iyadoo saacado ka hor uu madaxweyne Farmaajo shaaciyay in madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir iskugu tagayaan Garowe 15 bishan Febraayo. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aad u adag iyadoo uu dhamaaday madaxweynekii madaxweynaha dowladda dhexe. dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay isbitaalka ballaarinta isbitaalka Yildirim ayaa sheegay in ay xukuumadda mudnaanta siinayso horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. ra'iisul wasaaraha ayaa maanta arrintan ka hadlay maruu joogay ballaarinta isbitaalka. xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. sidaan ka aqriyay warqadda faahfaahinta ee isbitaalka lagu ballaarinayo waxa igaga cadaatay inuu halkan ka soo socdo isbitaal casri ah oo qiimo leh qaybna ka geysan doono horumarka ayna ka faa'iideysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. waxaan rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iideysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. mahad ballaaran oo aan u jeedinayo hay'adda Yardameeli waxaan kaloo mahad rabaa inaan u jeediyo hay'adda Manhal oo ah hay'ad aan muddo la soo shaqayn jiray muddo hore. haddaan gaar ahaan ugu noqdo hay'adda Manhal oo aan rabaa inaan saxaabteyda iyo marti sharaftaan xasuusiyo waa hay'addii dalka igu soo celisay oo aan u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka isbitaalada waxbarashada iyo masaajidyada. waxaan soo dhaweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo diyaar ayaan u ahay waana soo dhaweynayaa. waxaan rabaa mahadnaqina isagan u soo jeediyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kasta oo ay joogaan isbitaalkan ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. dhanka kale war qoraal ay soo saartay xukuumadda Villa Soomaaliya oo lagu baahiyay bogaggeeda internetka ayaa u dhignaa sidan. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. shirkan oo furmaya 15 bishan Febraayo oo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhameystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wada tagshiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17 September 2020. dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay iyadoo asaasku u yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26 December 2020 dhamaad
cabdirashiid maxamed xaashi agaasimaha xafiiska warfaafinta xiriirka iyo warbaahinta Soomaaliya. Warkan ayaa lagu baahiyay bogga internetka ay ku leedahay Villa Soomaaliya.